gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane abdiraxmaan cumar cismaan ejinayiriisu ayaa si rasmi ah maanta u seexay habraaca iibka iyo qandaraasyada dowladda hoose xamar kadib shir ballaaran oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee muqdisho goobta lagu sixiyay habraacani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir iyo agaasimiyaasha dowladda hoose xamar waxaana ahmiyadda habraacani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane xuseen maxamed nuur samayn doona guddiga iibka oo gobolka oo asagu runtii noqon doona dadka mas-uuliyadda qaadi doona procurementigan adeegsigeeda iyo hirgelinteedaba marka gudoomiye waa runtii waxqabadkii aan halka sano aan soo qabanay qaybtii ugu muhiimsan ay ka tahay waxaan rajeynaa haddii ilaahay iraadana in aan ku guuleysan doono boolashada kale iyo shuruucda kale noo dhiman ayagoo hadda gacanta ku hayadii ilaahay iraada gudoomiye soo dhow duqa magaalada muqdisho mudane ee jinayiriisu ayaa sheegay in habraacani uu muhiimad gaara siinayo dhiirigelinta qandaraasleyda soomaaliyeed iyo horumarinta mashaariicda laga hirgelinayo caasimadda tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guuleysanay inaan kasbanno kalsoonida hay-adaha caalamiga oo la socotaan bangiga adduunka iyo hay-ado badan oo kuwa qaramada midoobay ah inay aamineen maamulka gobolka banaadir inuu hadda u samaysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay laguna aamini karo inay howlihii si daahfurnaan ah bulshada ugu qabtaan uguna adeegaan taasna waxaa ammaanteeda iska leh runtii dhammaan shaqaalaha dowladda hoose xamar iyo gobolka banaadirba oo runtii la-aantood aysan suurtogasheen in aan maanta soo gaarno heerkan oo ah in dowladda hoose xamar iyo maamulka gobolka banaadir ay leeyihiin buug saxiixan oo habraaci loo mari lahaa iib iyo qandaraas. Iibkii qandaraaska dadku waxaa laga yaabaa inay keliya u arkaan wixii mashaariic keliya ma aha, waa wax kasta oo adeeg ah oo loo qabanayo bulshada inay nidaamkaas soo marto. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay buug laga tixraacayo habraaca iibka iyo qandaraasyada ee dowladda hoose xamar. Waxaa kaloo iyadana mahadle guddigii loo xilsaaray in muddo kasoo shaqeynayay oo weliba dad khubara ah odayaalana ku jireen ayagana u istaagay in bulshada maanta aan usoo bandhigno buuggan aad arkaysaan oo hagaya guddigaas iibkii qandaraasyada dadka soomaaliyeed shacabka ama qandaraaska soo dalbaday ama ayagana ku kalsoonaan karaan ayaga naftirkoodii daahfurnaan u tahay fahmi karaan waxyaalaha laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha si hadhow ee u noqoto mashruuc walbaba sidii loogu talagalay inuu u hirgalo. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.